wuxuu ahaa macallin 40 sano in ka badan wax ka soo dhigaayay qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Burco iyo waliba xilliyadii Soomaaliya. Macallin diiriye sare baan qodax wuxuu ahaa bare wax soo bari jiray kumanaan qof oo kala duwan kuwaasoo ku kala nool dunida daafaheeda. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhibana la jiran xanuuno kala duwan oo aan dalka waxba laga qaban karin. Macallin diiriye waa aabe aan wax ubada lahayn laakiin dunida intuu joogay ku tabcay awlaad aqoon leh oo maantana kala jooga daafaha caalamka, waxaana uu hadda kali ku yahay hooy cidla oo ku yaalla gudaha magaalada Burco. Macallin diiriye waa la wada garanayaa muddo 40 sano ah ayuu macallin ahaa. Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliland wuu soo gaadhay. Macallin diiriye maanta wuu xanuunsanayaa muddo uu xanuunsanayay. Macallin diiriye wixii uu wax gashaday ama xooggiisa iyo muruqiisaba u geliyay arday bay ahaayeen. Ardaydii uu xooggiisa iyo muruqiisaba u geliyay maanta waxay joogaan dacallada dunida, qaar dalka jooga iyo qaar dibadaha jooga. Waxaanu ku codsanaynaa macallin diiriye muddada uu xanuunsanayay, markii hore tacabka isagaa idin gashaday, maanta in haddaba isagu uu u baahan yahay tacabkii uu idin gashaday, maanta inaad maxayntay soo abaalguddaan. Nin badan buu macallin ahaa, macallinkuna waa shamaco wuu baxaa, laakiin isagu ma baxo, wuu damaa aakhirka. Marka waxa la doonayaa qofkii bixitaanka dib ugu soo celin lahaa waxa weeye ardaydii ka baxday ama ardaydii uu soo hor istaagay ee macallinku xarafna ahaatay u fahansiiyey. Marka maanta waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshadii garanaysay macallinka iyo hawshiisii uu hayay ee uu ahaa hadduu xitaa in yaroo xoogaa lacaga uu qaatay inuu waraaqo dib u geliyo. Maanta wuxuu doonayaa macallinkii in maanta wax loo qabto dhammaan cid walba oo gobolka togdheera oo macallinkaasi maalin maalmaha ka mid a hor istaagay. Waxaanu ka codsaynaa insha allahu tacaala inay la soo qabtaan wixii aad heli karaysaan, qofowna ha la xishoonin. Waxaa la doonayaa dhakhtarin loo diro. Macallinku ka adeego wuxuu yihi war ma xanuunsanayo waan ladanay, haddana tabcaan weeye maadaama uusaa u xishoonayna qofkan aynu waxu tirno weeye oo aynu garanno mugti iyo miisaankii nagu lahaa macallinku. Diiriye, ubadka uu dhalay waa innaga, innagaanu inoo baahan yahay sida maaragtay ardaydiisi hore qolo usoo sheegeen ardaydii hadda garabkiisa tagaan. waxa weeye waa shumac, shumacuna waxa weeye tuxruq nafsa ala soo qariha faa'iidada iyo manfaca waxaa ka hela dad kale, isagu naftiisa u gubay. Marka shumaci wuxuu u baahan yahay si aan u damaynayn dib u noolayno sida horeba lagu soo sheegay. Maanta hoob aynu u baahan nahay. Macallin diiriye sale baan qodax isagoo la hadlaya ardaydii wax soo baray iyo weliba bulshada muxsiniinta ayaa wuxuu ka codsaday inay wax soo taraan si loola tacaalo xaaladdiisa caafimaad. Waxaan salaamayaa ardayda dunida kala joogta ee aan isbaranay ama aan wax u dhigi jiray ee garanaysa magacaaga garanaysa. Waan salaamayaa, waan u ducaynayaa, waxaan ka codsanayaa mucaawinada la soo sheegay ayaan ka codsanayaa. Waxaan idinku ducaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbaasho. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.